وحول قبل الصوماليات بانقرسد مكاسو حين ياكو سي قبل ياكو مهريي مركز حويري نبا ugu mehriya ajnabi oo kale maxaa ku heshiiseen markaas xuul gabdhii Soomaalidu waa soo bateen meel kasta joogan sharci waxa soo baxay buu yiri gabdhaha inaan qabno 20 maalmood ama 10 maalmood marka aniga asaga markaas wuxuu iimaynayaa dadkan wadamadan kale uu iimaynayaa afcaribi aan ku sheekaysanay afcali uu yaqaanay waxaan anigoo kale hadaad ii doonayso maxaa sameyn lahayd haddaan ku keenayaa waa oo ilaa meeqaan markaan guursanaayo markaas ilaa ayo 20 biri 30 biri marka waxaan adiga marka adiga ku fatwada arintan markaas wuxuu yiri gabadha waa iga ogolaatay guurkaasna uu ka socdaa magaalada Istanbul khaasatan Istanbul marka waxaan rabnaa marka gabdheena Soomaaliyeed waa gabdha sharaf u leh qaali nagu ah marka insha Allah sheekh arintaas ku saabsan guurka soo noocaas oo kale ah in sheekh Umar insha Allah uu xoogaa noo faa'iideeyo علماء نو فائديان سي أرنتا لوجو دكتور هذا محايل جور كاسي واحد شريعة كي قبت شيخها إن شاء الله نو فاهنا إن شاء الله جزاكم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. horta arintaasi sugnaanteeda waxay u baahan tahay in la hubiyo oo ahay gabadha waqti yar inta muxuu ahay danaha laga guto hadana la iska fasaxayo inta badan gabdhaha Soomaalidu uma badna laakiin waa la iska dhici kartaa dhanka shariicada marka la yiraahdo guur lagu heshiiyo waqti go'an oo muddada kadibna muxuu ahay in la isfasaxayo la kala tagayo waxa loo yaqaanaa mutca loo yaqaanaa وانا مركيسي هوري وابنانا لكن قدال دنبي ولا بدل حكم كان نسخ باكو دعي حديث فربضان با النبي كسوغن صلى الله عليه وسلم ووليه هاي ديدايو مركا صح معها لكن وحا سمية وارنتا وليبا أصوش الدين تودا اي كمي تاهي نمان قال لي هذا الرافضة دا اما الشيعة دا متعة لي هذا waliba inuu ninkaasi shiici yahay baan u maleynayaa boqolkiiba 9 sababtu waxa weeye gabadhii waligeedii ma guurinin waa wali la'aan sida uu sheegay nin kale oo waxa siiyay bule baalkii waqtina waa la isla sheegay waxooga shilima ama waxooga xood adduunyada waa lagu heshiinayaa muddada iyada markay dhamaato in la siiyo marka guurkaasi waa mutcawa waana raafidada nimankan Iran iyo shiicadan si xaq jirta ayaa arinta rumaysan dad badan baaba u aadaba Iran iyo shiicada u qaataba inay dumarka noocaas xogaa la soo tuntaan oo ku raaxaystaan marka waa dhaqan zinada ku dhow marka arin saxsan ma aha sharcan waxa laga yaabaa inaysan haddayba jirtaba inaynan ku baraarugin gabdhuhu naga waxaa jiri jirta oo dhaqan inoo ahaa waxa la yidhahdaa gabdhaha in lala baxo oo la masaafaysto oo meelo lagu soo meersado iyo khudba sira iyo waxoogaa baa jiri jiray meher xad waxay dhahaan iyo waxyaalaha waa jiri jiray oo wadaadadeenii hore ay fiqiga qiil iyo wax uga raadiyaan laakiin baashan badheerka ahee muddadaasaan yani muxuu ahay yani wada joogaynaa kadibna waa la kala tagayaa intaana waad leedahay waa shiico iska cad waayo fikradii shiicada qoladaasina waxaa u malaynayaa inay shiico yihiin boqolkiiba 9 dadkii lama kala garanayo Soomaalidu waliba aad uma kala yaqaanaan waxaan iyo madaahibtan marka waxay u baahan tahay in la baraarujiyo dadka la wacyi geliyo iyay u baahan tahay barakallahu fiikum